abi wanaagsan ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idin soo idaacada kulmiye ra'iisul wasaaraha Roblo amray in si degdeg ah loo fasaxo lacag malaayiin dollar ah oo ka xayirnaa Soomaaliland ganacsatada Soomaaliyeed oo sheegay in malaayiin lacag ay ugu deeqeen dadkii ku hantay beelo dabkii ka kacay suuqa ganacsi ee Hargeysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in si degdeg ah loogu gurmado shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan magaalada Hargeysa shacabka deegaanka wasiir ee gobolka mudug oo dab qabsiyay meedad ka dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab iyo al-shabaab oo madaafiic ku garaacay koonfurta gobolka mudug in ka badan 100 xildhibaan oo qaatay shahaadada rasmiga ah xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare iyo gudiga oo maalintii labaad wada diiwaan gelinta iyo madaxweynaha waddanka Pakistan oo kala diray baarlamaanka waddankaas oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka la abuu wanaagsan saaxiibyal waa 3da bisha Abriil sanadka 2022 caa waxaanu waramayaa Cabdiraxmaan Sheikh Hassan aadiyada yaad u maasantaa Hussein Cabdulle Maxamed marka la abuu wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo inta ka faafasan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Hussein Roble ayaa amray in si degdeg ah loo fasaxo lacag malaayiin dollar oo ku xayirnayd Soomaaliland. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxay sheegeen in malaayiin dollar ay ugu deeqeen dadka ay saameysay musiibadii dabkii ka kacay Hargeysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekhna waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo gurmado shacabka magaalada Hargeysa. Wararkaasi oo dhan waxay noo faahfaahinayaa Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Hussein Roble ayaa xafiiskiisa maanta kulan kula yeeshay xubnaha ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxa looga hadlay sidii loogu gurman lahaa ganacsatadii ku hantay beeshay dabkii weynaa ee baabiye suuqa ugu weyn Hargeysa ee waheen. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa kulanka ugu dhawaaqay in 2 milyan oo dollar ay ugu qayb qaadanayaan gurmadka dadku u soo gaaray qasaaraha ka dhashay dabka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa iyana ku dhawaaqday inay ka qayb qaadanayso gurmadka ganacsatada suuqa waheen. Kaasi oo raantii todobaadkan uu ka kacay dab xoogan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Hussein Roble ayaa amray in si degdeg ah loo fasaxo lacag dhan 12,700,000 oo ku jirta xisaabta dawladda taas oo deeq caalami ah oo loogu talagalay mashaariicda horumarinta Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in la bixinayo lacagtan si loogu xoojiyo howlaha gurmadka ee loogu jawaabayo masiibadii ka dhalatay dabkii baabiyay suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee waheen kulankan adiga ajibteen oo aan iskuukin yeeray oo ahaa dibkii masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa suuqii weynaa oo aan aad uga xunnahay ka shacabi Soomaali ahaan shacabiga Soomaaliland waxaan uga tacsideynaynaa arintaas masiibada ee soo gaartay waana ka xunnahay ka dowlad ahaan waana garab taaganahay walaalaheen Soomaaliland waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah ugu sheego in shacabka Soomaaliland dadkii masiibada ay ka soo gaartay magaalada Hargeysa oo markasta noo soo gurman jiray shacabka Soomaaliyeed Soomaaliland markasta way noo soo gurman jireen dhibaatooyin markay na qabsadaan wayna garab istaagi jireen sida darteed ka dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliya waxaan go'aansanay inaan ku tabarucno lacag gaaraysa 1 milyan oo US dollar ah wixii karaankeen oo ka badanna waan dadaal ah waa ku jirnaa hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo shacabka Soomaaliland ganacsatadii ku hantida iyo maalka weysay waxaan leeyahay waa ka xunnahay wixii idin soo gaaray walaalaheen ayaa tihiin markastana waa idin garab taaganahay nagu tashta habeen iyo maalin garabkiina ayaan taaganahay insha allah ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii aad ku weyseen oo ku khasaarteen oo idinkaga gubatay ka badan inuu ilaahay idinkugu bedelo sabar ayaana loo baahan yahay waa masiibo xun waa xanuun adag waana ka xunnahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed aad ayay ugu xun yihiin geesta kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna hadla ayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan walaalahoodii ku xoola beelay dabkii ka kacay suuqa ugu weyn Hargeysa ee waheen maanta waxaan dadka Soomaaliyeed u soo hor istaagay marka ugu horeeyso inaan aad iyo aad uga tacsiyeeyo khasaarihii iyo dhibaatadii ka dhacday suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa ee gubtay dadka Soomaaliyeed ee halka ku hantay beelayna waxaan leeyahay walaalayaal bedel khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo dadka Soomaaliyeed meel kasoo karo ay joogaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay khaas ahaan ganacsatada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho degan iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed intaba in dadkaas walaalaha ah la garab istaago loo gargaaro maxaa la wadaago culayska
khasaaraha ka yimid halka oo la kaalmeeyo ganacsi ahaan loo kaalmeeyo ganacsi fudud lokal loogu kaalmeeyo dhaqaale ahaana loogu kaalmeeyo moral ahaana loogu kaalmeeyo oo loo muujiyo inaan ka xunnahay waxa dhacay ee ka dhacay halka dadka Soomaaliyeed sidoo kale ku kala nool afarta dowlad goboleed ee koonfurta waxaan leeyahay adinkana walaalayaal sidoo kale u istaaga dadka walaalaheen ah in aan si maadi ah iyo si maxaan ku raadaa moral aba aan u garab istaagno oo aan waxa ay u kaalmeen waxaan leeyahay walaalayaal hantida ilaahay ayaa bixiya awalna ilaahay idin siiyay haddana waad helaysaan ilaahay idinkiis dowladda Soomaaliland sidoo kale ugu horreeya madaxweynaha iyo maamulka intiisa kalaba waa uga tacsiyeynaynaa khasaaraha halkaa ka yimiday oo aan hubo inuu raad ku yeelan doono dad badan oo reer Soomaaliland noloshooda waxaa socda dadaallo gudaha iyo caalamka kaasi oo lagu gurmanayo dadka uu saameeyey musiibadii ka dhalatay dabkii ka kacay suuqa ugu weyn Hargeysa ee waaheen qaar ka mid ah shacabka deegaanka Wasiile ee Koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta dab qabadsiiyay meedad dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo lagu dilay weerar ay qaadeen ciidanka dawladda muqaalada lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinayay shacab caraysan oo dab qabadsiinay meedad lagu sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab warkan waxa ay noo soo diray Xasan Axmed Maxamed ciidamada amaanka dawladda federaalka gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababarnay danab oo kaashanaya ciidanka daraawishta galmudug iyo milishiyada dadka deegaanka ayaa howlgalka ka dhigay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyay deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka Mudug halkaas oo maamila soo dhaafay ay raqayo xoogan ay ka wadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab howlgalkana iska kaashadeen ciidamada amaanka dawladda federaalka kuwa galmudug iyo milishiyada dadka deegaanka waxa si gaar ah looga sameeyay deegaanka cadale oo koonfurta gobolka mudug ka tirsan waxayna halkaas ay ku qabteen gaarisada waxyaabaha qarxa iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gaari la qabtay la socday saraakiisha ciidanka amaanka dawladda federaalka iyo kuwa galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in ay dileen qayb ka mid ah xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee howlgalka lagu qabtay qayb ka mid ah nolosha ay ku hayaan isla markaasna baaris dheer ah ay ku sameyn doonaan saraakiisha ciidamada amaanka waxay xuseen in uu jeedka dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ahaa in qaraxyadaasi ay ku aasaan jidka isku xira magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug iyo magaalada Xibeedka Hubiye ee gobolka Mudug isla markaasna ay ka hortageen kadib xog ay heleen ciidamada amaanka dawladda federaalka ay ku daraawishta Galmudug dhanka kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa caawa maqarka way tiray madaafiica ku wareeray meel wax ka yar 3 km u jirta magaalada Baxda ee gobolka Galgaduud Hubiyeyaasha ay soo tureen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku dhacay meel banaan oo aysan cidna ku sunin mana jirtay wax qasaar ah oo ka dhashay hubiyeyaashaas gudoomiyaha magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud Maxamed Cabdullaahi Muuse ayaa idaacaddu kulmay u sheegay in tiri hubiyeyaal ay ku soo dhaceen meel duuleedka ka ah magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud isla markaasna aysan jirin wax qasaar ah oo ka dhashay waxa uu sheegay in xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee soo tuur hubiyeyaasha ay goobta isaga baxsadeen kadib markay goobta wax ka dhaceen ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa daraawishta Galmudug iyo milishiyada dadka deegaanka oo ka mabaxay gudaha degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kordhiyay dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanno badan oo ka tirsan Galmudug oo ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud ayagoo geysanaya afduubka lagu geysanayo dadka shacabka iyo qarxiyo ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacaba oo waxba galabsan ilaa hadda ma jirto wax war ka soo baxay Galmudug oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada afduubka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanka ka tirsan Galmudug Xasan Axmed Maxamed Reegdi kulmay cadaad in ka badan 100 xiliban ayaa maanta qaatay shahaadada rasmiga ah oo ay bixinayeen gudiga doorashada ee FID Hanad Maxamed Karama ayaa warkay noo faafaynaya gudiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka wada diiwaangelinta shahaadada bixinta xubnaha xilbanaanada labada aqal ee baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya kuwaas oo dhawaan la doortay gudiga ayaa maanta shahaadada siiyay dhowr xiliban oo tagay xarunta gudiga doorashooyinka FID xilbanaanada maanta qaatay kaarka aqoonsiga iyo shahaadada xilbanaanimada ayaa waxaa ka mid ah xilbanaan lagu soo doortay deegaanada maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya kuwaas oo u qaadacay tilaabada gudiga doorashooyinka ilaa iyo dhowr mudane oo ka tirsan kuwa koonfur galbeed ku metelaya dowladda Soomaaliya ayaana maanta qaatay shahaadada xilbanaanimada waxaana xubnahaasi ka mid ah gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Madobe iyo sidoo kale xilbanaan Shariif Cabdalla iyadoona haatan yihiin musharaxiin u taagan gudoomiyaha koowaad ee golaha shacabka tirada guud ee xilbanaanada maanta la diwaan geliyay ayaa 18 mudane sida uu sheeciyay gudiga doorashooyinka heer federaal xubnahan ayaa isku jira kuwa laga soo kala doortay maamulada Galmudug Hirshabeelle Puntland Jubaland Koonfur Galbeed iyo gobolada Waqooyi ee Soomaaliland
arintan ayaan ku soo aadaysaa xilli guddiga doorashooyinka heer federaal ay liiska xildhibaanada ka saareen ilaa dhowr kursi uu ka mid yahay kursiga uu ku soo baxay agaasimihii hore ee hay-adda NISA aana la taliyaa haatan madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday faad yaasiin xaji daahir iyo kuraas kale oo ilaa haatan guddigu xubnihii ku soo baxay uusan siin kaarka aqoonsiga waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada maanta isdiiwaan geliyay oo la hadlay warbaahinta marka hore dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogta waxaan leeyahay ramadaan kariim ilaahay acmaasha iyo ha naga aqbalo sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo iyo ammaan allah nagu gaarsiiyo waxaan idinkala soo hadlayaa oon ka soo hadlayaa xarunta baarlamaanka oo aan ku dhammaystiray diiwaangelintii xildhibaanimada kadib markii aan shahaadadii soo qaatay oon u keenay xogayaha guud ee baarlamaanka mudane buux golaha shacabka gaar ahaan ayaa waxaa ii suurto gashay in la rejis gareeyo ID kaariska iyo shaqadiina la ii dhammaystiro runtii waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabto mar kale kursiga aan ku matalayey beesha iska leh kursiga hoob 69 deegaan doorashadiisuna ay ahayd gaalkacyo dhammaan aan u mahad celinaya intii isoo dooratay intii ii ducaysay intii isoo garab istaagtay waqtigii aan doorashada ku jiray waxaan u ballan qaadayaa mar kale inaan mimbarkan soomaaliyeed aan ka difaaci doono qadiyadaha ummadda soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta iyo kuwa deegaan doorashadeeda gaar ahaan dadka ree galmudug ree mudug ree gaalkacyo iyo hobyo haradheere dhammaan eriyadooyinkaasoo dhan waxaan u ballan qaadayaa inaan ku dadaali doono sidii horay aan u ahaa inaan labalaabo moogiyo dadaalkii aanan yarayn doonin waan ku faraxsanahay in doorashadii oo waqti dheer aad wada xaduustaan halkan mimbarkan aan maanta idinkala hadlayo inay ahayd meeshii aan extensionka ka diiday oon sheegay dalkan inuu doorasho galo hal aanayn inuusan lahayn inaan maanta mar kale imaado la ii soo igmado teeram kale baarlamaanka 11-aad ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu si nabadan ugu dhammeeyo dalka iyo dadkana hoggaan u samafala oo u cadaalad fadana ilaahay u fududeeyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waa isu wareysan doonaa marar badan oo kalena oo xiisalana waa iseeli doonaa aad baa u mahadsan tihiin anigoo ah xildhibaan maxamuud cabdiraxmaan beenebeene waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in markii labaad ama taramkii labaad inaan maanta shahaadadii iyo registrationkii dhammaystirka u ahaa kadib markaan ku guulaystay kursigan ama aan ku soo noqday kursigan xildhibaanimo hoob eber eber 3 ama 003 inaan maanta dee xaruntii golaha shacabka aan joogo oo broseskii iyo nidaamintii ugu dambeysay aan marayno ID kaarka la qaadanayay iyo shahaadadii aadan ugu faraxsanahay waxaan rabaa halkan inaan ugu hambal celiyo ugu mahad celiyo dadka aan ku matalo kursiga eber eber 3 oo dib ii soo doortay ama igu aaminay mas-uuliyaddan 4 kale inaan ku matalo insha allah anigana waxaan ballan qaadi doonaa intii awooddayda ah shaqadii xildhibaanimo loogu talagalay inaan gudano maanta waxaan soo qaadanay in shahaadadii haddana waxaan joognaa fili hargeysa oon ka qaadanayno idikaarkii aad nagula soo dhoweeyey labada meeloodba xagga marka aan joogno dhinaca guddigii shahaadada bixinayeen oo aad bay noo soo dhoweeyeen si sharaf leh nagu soo siiyeen oo soo dhoweyn leh marka aan imiday fili hargeysana sidoo kale si lamid ah shaqaale aad maaragtay shaqada u yaqaana ayaa meesha joogay naguna soo dhoweeyey ayadana idikaaradii iyo wixii foomaha nagala buuxiray waa nagala buuxshay marka aad ayaan u mahad celinaynaa ilaaha mahad iska leh dadka shaqadan isku howlay oo shaqadan wadan ayagana u mahad celinaynaa hadda kulley wixii ka dambeeyana waa noo dhumi yihiin waa ku tegi doonaa maadaama broseska uu maanta ku ogyahay oo wixii ka dambeeya ay tahay howl annaga kulley maanta dad naga dambeeyaahna waa jiri doonaan dadna waa nagu horreeyanoo shalayba maarata broseskii wix dhamee dhammaystirteen isdiiwaangelinta xildhibaanada ayaa bilaabatay maalinimadii shalay wadarta guud ee tirada xildhibaanada maanta ilaa iyo shalay la diiwaangeliyey ayaan haatan gaaraysaa ilaa iyo 103 mudane inkastoo tira intaa ka badan ay dhiman yihiin haddana isdiiwaangelinta ayaa ka socota magaalada muqdisho waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay sidaan oo kale isku diiwaangeliyaan tiro kale oo xildhibaano ah koonfur galbeed iyo hirshabeelle oo iyagu qaadacay habka guddiga doorashooyinka heer federaal ay xildhibaanada shahaadada u siiyeen iyo kaarka aqoonsiga ayaa waxaa la arkayaa in xildhibaano ka soo baxay labadaas deegaan ay ka mid yihiin xildhibaanada qaatay kaarka aqoonsiga iyo shahaadada uu bixiyo guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa dhegeysanaysaan warka habeenna idaacadda kulmiya markana wararkii dibadda
madaxweynaha Pakistan ayaa kala diray baarlamaanka dalkaasi tilaabadaasi oo loo qaaday si doorashada dalkaasi waqtigeeda looga soo hormariyo kadib markii la isku dayay maanta in xilka laga xayuubiyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Imran Khan. Doorashadan ayaana la qorsheeyay inay ku dhacdo 9 maalmood gudahood. Mr. Khan oo ah ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa Mareykanka ku eedeeyay inuu hormuud ka ahaa falkii la doonayay in xilka looga qaado sababtaasi uu ku eedeeyay in uu booqasho dhowaan ku tagay dalka Ruushka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankooda eedeynta u jeediyay dowladda waxaana ay sheegeen in ra'iisul wasaaruhu uu ku fashilmay xilkiisa. Mareykanka oo war soo saarana waxa uu beeniyey wararka sheegaya inuu qayb ka ahaa shirqoolkii xilka looga xayuubi rabay ra'iisul wasaarihii Pakistan. Gudahaan dhegeystayaal warkii caawana waa naga intaa.